Iyada maanta aan ka hadli doono ama qisada aynoo soo bandhigi doono maanta, dadku aragti badan ayay kala leeyihiin oo yacni qof walba si gooni ah ayuu wax u fasiraa. Laakiin ayaday saas tahay, saameyn weyn ayay ku yeelatay communitygii iyo meeshii magaaladii ee waqti xaadirkaas qadiyadani ay ka dhacday. Maalmahani waxay inooga shidan tahay dalkaasi Kanada. Maanta waxaan diyaaradda u koraynaa halkaasiyo qaarada ama dalkaasi Kanada. Leesku Amerika kastoo barreysta aan ka qaadane. Soo koro diyaaradda. A few moments later. To ay markaasi iskuulka ku dhex joogaysay, especially waxay isla weydiinaysaa maadaama ilmuhu iskuul ay ahaayeen ama ay aabo ilmuhu ma sheegayaan miyay hodanay. Maya, ayada markii Zainab la xiray oo iskuulkii laga reebay kadib iskuulkii loo bedelay, oo ayada abeed ku tiri ii bedel. Iskuulkii loo bedelay walaaladeeda ma joogaan, soo waxay rabto ayay suubinaysaa iskuulka dhexdeeda boyfriend laga sameystay, halkaasay saaxiibteen ka laandheereynaysaa. Okay. Saxar marka waxaa dhacday in maalin maalmaha kamida hooyadeed saxar oo iskuulka joogtay hooyadii iskuulka tagtay se yacni day u ogaatay xaaladda gabadheeda. Markii saxar loogu wacay, waxay aragtay gabadheedii oo madax qaawan oo dhar yacni dhar de walaabud ah xiran, ma fahantay. Hooyadii ha qaracanto aabihii ayaa loo sheegay. Aabihii sidii caadada aheyd guriga ku soo xiray, waa la tumay, waxaa lagu yidhi no more school. Saxar waxay tiri waaba isdilayaa, ma isdilaysaa ha, please isdilaa lahay waabana dhibtay baadina ilaahay ha naga kaa qaadaba isdil. Ayadoo xaalkeedu saas yahay, ayaa Zainab waxay la xiriirtay ninkii boyfriendkeeda ahaay, ayay la xiriirtay. Oo de markii lagu qabtay guriga lagu qabtay waa kii maahan oo moogtahay gabadha iskuulkii wax dhan laga reebo telefoonkii laga qaaday. Saaxiibkeedii ayay la xiriirtay, waxay ku tiri ii imo, waxaan rabaa inaan isla baxsanay. Saaxiibkeena saada kulay ee qadiyadu ku cadeynayso wuu jecel yahay, hadduu jeclayn gabadh hal sano kaa maqneed, hal sano kadib yacni ragga badanku gabadha hal sano jeedaa, laba bilood hadduu ismaqli waan waa iska iloobayaan, jeceyl ka dhan waaba baaba aya. Hal sano kadib gabadhii ayadoo yacni si dhuumaalaysa telefoon ay nasiibku heshay ka wacday, waxay ku tiri halkan sano waxaan kaga maqnaa iskuulka, gurigaa ku xabisnaa, iskuulku waa layga reebay, dhibkaasaa i haysto. Marka ani ma rabi nolosheeda diinan gurigan ku dhex jiray, kaale ii imow aan isla baxsano. Wiilkii hayabuu ku yiri maalinay balan u qabatay, markay balamisay maalin weliba guriga laga maqan yahay ayay u qabatay, sidii ayuu guriga imaaday wayna la baxsadeen, wayna la baxsatay mise way isla baxsadeen. Odayga Maxamed markuu maqlay gabadhiisii curad inay nin la baxsatay, dhiiga ku karay. Haba ku kara wuxuu ka bedeli kara malahan, sababtoo adday oredi gabadhii waa maqan tahay, meel ugu hagaagana malahan. Ayadoo xaalkii Zainab saas yahay, ayaa waxaa dhacday marka saxar muddo waatii iskuulka laga reebay wiiga keliyaed, iskuulkii markay ku laabatay ayaa waxay la xiriirtay kuwa socialka oo de iskuulka u sheegtay, tirida dhibkaan ay haysto wiigagan iskuulkaan ka maqnaa, waa lay dilaayay, gurigaa laygu xabisay, dhibaa i haysto, waalidkaygu waa aragtay dhibaata igu haayaan, xijaab igu qasbooyin, anina xijaab ma rabi, oo waa waray ilaahay uun awlaadan oo hadeeda qaadir ah. Kuwii marka waxay sameeyeen ilmaha socialkoogu waxay la xiriireen hooyadii aabihii, waxay ku dhaadeen ilmaha rabanaa inaan interview aan ka qaadno. Ilmaha interview aan ka qaadno, ilmihii ayaa lala xari mid mid loogu geeyay. Dabcan sidii caadadaheed ilmihii markii interview laga qaaday way sheegeen in ma aragtay dhibkaas ay qabaan oo ilmahan waxaysan rabin lagu qasbaayo, waa waray. Okay. Kari baa afka iiga dhaganay. Kuwan oo socialka inay ilmihii wataan soo maahayn. Ilmihii maadaama ay citizen ma aheena la yidhi ilmuhu markaas ma ahan, so caring badanba maba aysan siinin ee waxay aabihii waalidka lala hadlay, yacni fursad ugu dambeysa idin siineyna, haddii ilmuhu mar labaad idinka soo cabtaan waa ilmaha waa laydinka qaadanaya, isku ogaada. Yacni waxaa idin dhahay waxaa la yidhaha kuwan keerka maanta maxaa afka iiga dhajiyay. Marka idin dhahay kuwan socialku soomaalidani may ka adag yihiin, saan waay daawaday, mii fahantay hadda. Soomaaliya dehaan lahay dabadaa laga wada mari lahaa, ilmaha waa irintaa laga la degi lahay. Anyway, ilmihii xaalkii markii sidii uu yahay saxar ayaa haddana iskuulkii ku laabatay, halkeedii ayay ka miistay.
مرة بعد أيها هدنا أبيه وضبط قال وحو أركي سحر إن سحر ملك سور كده وأجيدين كل توايدين صادقة سيادة وجوريري يعني قفك كهلا هنجي علينا سور كيس عاد فهنسنتي وقفك سينو يا قفك لا كهلا anyway أبي وحو ضبط قال سحر وحو نقوجادي إن سحر ستيل إنكي إلا لا هاي حرير okay رونا ايا انو سويرتي حتى برونا نو كينا رونا وا ماما دا المهان اي دادو اه او كانا دا لو كينا اي المهان او تاي بيبي سيتر اي او تاي او دي او ديغان اي هين المادير او مارتي لو كيني كانا دا لكن حقيقيا اه المهان اي دادو اه او ديغان او قبيو او دي اسكالي باتيسان ايا وحي شاقي سارونا او نوت بيوغي دا ايضا او مشاقي سار نوت بيوغي دا ايكو قرتي سحر مركي مر لباد هادانا نينكي لوغو أركي زينبتي اي مقانتا هاي او دنين اي لما قانتا اي نينكي لباحسات ولي سونو قونين او سحر تينا نين كيركي مركي سوشيال كي المها قاتا اي عدي كو دعوي سي هاد دقنين لسي هادانا نينكي اي كو لابطي ايا وحي مغشي محمد اي يوتيوب او اوهشينا اي المهي او له قبدا هامبو ان kaga taqallusno todobaad caruur marka saddex gabdh ah afarna waa wiilal saddexda gabdhood mid waa tan baxsatay midna waa tan ninka laga kari laayay tan ugu yaray GT ee u jeedaan sawirkeeda 13 jirke ayana lazy way school dhanba ma bajjal school ku xoog iyo qasab iyo qeyla ayaa lagu geeyaa waxaaba iska soo jareen aabihii hooyadii gabdhahan aan kaga taqallusno aan isdhaafin intaysan عيب إنو كينين عيب إنو كينين وفهمي سوى حلقة وضع هذا الكماشي وصعدو عن يعني ديلنا ونفط بعان رافينو أوكي سيئو ديلنا أيغو ماركا كتشان آيه سيدي أي قبلوهو ذا سدح ذا قبلوهو أي وغاقة تقلسي لهايين أيا وحا مقاشي رونا رونا مدعان ماركا سوى لغا مرابين إني أمو بولي سوعدو أما دي أي قفلي أما إلمها أشاكتين عدد دوار دسانا ليدين كوغو تشان آيه إسكو أغادا شب ايه تري نوت بيو جيدي ايه نوكو قراتي كادي واحادة عدي هو يدي إلان هو يدي اني اعباهم بلاني با اوريدي دقيني هو يدي توبة اني كودة داشي اني لحرير تا قبر ديدي عراد اهدي زينب ايه كتر عدد دواكو حيسي قبر ديدي ايه سو نوكو نين كاناد لبحساتين واكو درايا واكو لسايا مجعلي دوها واكو مهيرينين يعني انا قد muslimna noo ma aragtay nin yaa naag islaama noolaan karaane waa isku keen meherineena aroosan ku dhigaay gabadheedaata waxaan ka jeclahay male gabadhi yareed waa laga aqli badiyay waxayna ku soo noqotay guriga hooyadeed iyo aabaheed bas xafladii ayaa la iclaamiyay oo ahda gabadhooda inay guursanayso ninkii la baxsatay loo meherinaayo balana la qabtay waxa xafladan dhan marka waxba kama jiray gabadhaan yar la lagu maaragtay lagu maaweelin weesaysa mar labaad uga baxsanin guriga xafladii ayaa la qabtay xafladii ayaa la qaban qaabin wayaa balan dadkii loo digay aabaha marka wuxuu soo kareystay gaari 9 qaad ah gaariga maartay 9 qaadka ah ilaa family way way toban qof ay ka kooban yihiin gaariga uu soo qaaday aabihi oo shirkadaha ma aragtay gawaarida kareey ka soo kareystay ilmihi wuxuu ku yiri inta arooska demar hada arooska uu dhaco maadaama Zeena ma aragtay ay ninkeeda naga raacayse in la sii joogin haday toladay tahay naag la qabo reer leh marka waxaan rabaa for last time in a vacation wada qaadano oo ma aragtay dee aan sidii awalba sanad walba aan u tagi jirnay vacation-ki aan tagno dee for last time gabadheeda intaysan dee iga guursanin ka hor in ma aragtay haduu ilaahay ku roon yahay aan vacation tagno ayaa rabnaa ilmihii iyo gabdhihii oo dhan especially gabdhuhu wax ma uga masaakiintu hayay dhaheen vacation-ka maalinkii marka balanto ay ahayd ayaa lasoo kareystay gaarigii oo bihiya soo qaaday gaarigii 9 qaadka ah ayaa la raacay hotel ala degay maalinkii oo dhan baladka la soo wareegay habeenimadii marka hoteelada ay degeen hotel ma ihiin marka saas dhan oo ma aragtay CCTV iyo waxyaabahaas lama ihiin gaariga marka waxa dhacday maalinkii soo wareegeen habeenimadii marka hoteelka ku soo noqdeen waxaaga sida dadkii hoteelka marka reception ka joogay ay sheegeen aabihi iyo hooyadii iyo afartii saddexdii gabdhood iyo eedadii waliba Roni miskeentii la keenay ayada inta
إن هبين كاس دكتا إيدي شيغا مركا وحاد دقي محمد آبهي توبا إيددي روني إي إيددي أودي إلمها أودي وقو قبيي إيا صدح دي كبلوت وليح قف أيا دكتي أفر تي ويل أودي غاني دالي رومام كالوغة تغي وليبا ويلك أغوين حامد ولو أغاي آبهي إي هو يدي أو بابا نينكا بلانكا نمبو قيبوين كدليلاي المهم مركي دقين وحا هوتيل كي كسو لابتي محمد إيا توبا هو يدي إيا آبي كيليا يا لغا سو تغي صدحني قبلو دي إيداد بل إيداد المحاي قلب صدان راها أنا ويسكا سو لابتين هبين كي والا سيحدي سوحني مدي أفر ساع مركي ساع عدو مريسو أيا آبي وحو عاي بوليس كحوني دو أوه وري قبل هيجي حالي طول قلال كوغا آن يغو دن بيسي أو دقفل بقول ناقل بقول كيدا إيغا شي يغو دن بيسي أيان ويسان هاي قيلار دان إيسو غرما دو هليل الراديو مركي لو دي يا مقن صدح دي قبلو دي يا إيدا دي يا مقن طبعا باري تان إسلا مركي ببالت كالا قلي مادا مدى مقالة يارو ودو أي هاي أي مادين أو دو مقالة دي كي أرى بحسان لي هيد ميلسا سوفاق بميتيني anyway baaritaankii meel xeeb ah ayaa waxa laga helay gaari meel lagu riday in biyo maari biyo socda webi maal dhaabiyo markay socdaan anyway lagu riday gaarigii marka dad areaada ka dhawaa ayaa booliska u wacay gaarigii marka la soo saaray afar gabdhood ayaa laga helay meedkooda maxamed iyo tuuba loo wacay markay meedkii fiiriyeen yeswa ayagii dhahayn waa saddexdii gabdhood iyo eedadii okay interview marka bilaabanayo waxay yiraahdeen anaga habeennimadii maalinkii oo dhan soo baashaalayna habeennimadii aan soo noqonay markaan wada baxaynayna waxay ahayd yiraahdeen gabdhaha ayaa waxay yiraahdeen waxaan rabnaa pizza inaan soo cuno hayaban ku niri markaan baxnay ayaa tuuba xanuunsatay oo dhooyada ah ayaa xanuunsato caloosha laga qabtay ilmihii kaligood maba sii deyn lahayn ayuu yiri aabo madama de haaskayga labaad oo eedadii runi ay la socotay aydan ku dhilmaha ka warhay oo soo noqdo gabadha weyn ayaa leysan haysatu ilo de gaariga nagu waday markii horeba anigana hooyadii ayaan soo celi kadib markay hooyadii soo noqotay habeenimadii oo dhan caloosha bixiso yiri de markay roonaatayna waan badalno waan maseexanay isma dhahaynin de maaragtay way soo dhaxayaan ama de dhibaata madama qof weyn oo mas'uul ay la socoto de eedadii ah anyway لكن لما دريمين وح إن قيرة إيه وقف تمارك كحن قف قف مركو كدين تمان توح دريمة أنا جو هذا نوع دريمة كرا قف مركو قف كدين تو يعني سبحان الله عرك يدولك أيا كل وريجا يدولك دون كنا مجد كوبنا قنا يودر جديجة قلبك كحنونا اللي أنت هذا اسمه جوكسون يعني سبحان الله سبحان الله إله إيمان إسي أنا جو هذا نقولي بو oo muslim iga dhigay oo yaqiinsiyay in yani geeridu ay tahay xaq oo ilaahay qadartiisa inaan ku samarno ay tahay ilaahay aqoonsiyaba mahad leh gaaladu malaa markuu qof qof ka dhinto waxay isku dilayaan dhibkan maray markay maraan uma adkeysan karaan diin celinaysay iimaan celinayana malahane anyway waalidkii kama muuqdo wax ma aragtay oo hin ah inay ka xun yihiin dad ilmo ka dhinta umaba eka waa laga shakiyay markaa waxaan sameeyay gurigoodii ayaa waxa loogu xiray in kamerad hooyadii abaayo gurigoodii ay ka soo tageen ayaa loogu xiray 24 sax gudahooda markay gurigi ku laabteen wiilka curadka xamid oo sawirkiisa u jeedeen bilaawgii video bal intana hadaan iloobin waa ku dayadaalayn xamidka mar labaad idin soo dhigo iyo hooyadii abaayo la warwaa istaahli ma arkaysay u qeylinay markaa gaariga riixayney waxaaba loo ogaaday ciidan saddexdan hooyada aabaha wiilkan curadka ah inay ka dambeeyeen dadkan masaakiinta ah in la dilo oo waxay sameeyeen meeshaas xeebtii geeyeen gaarigana saddexdoodii gloves intay wada xidheen ayay gaarigii riixay si yani gaariga marka la baaray fingerprint uga soo bixin بس دليل عذاب لغو هايا والا سوق ابتاي محكمة دودو حي بلاب محكمة دين تودون وحي بسعوتي صدح ويقو ما دام عدين لغو هايا اياجي بأفكو دا اي كاقران آيان اي كشيغان آيان ان ماركتاي اي بدو فالكام حلونجي استين واحا لغو حكميشان اي لباتن صنو او جيل اي اوكي شن اي لباتن صنو يعني دوري صدن كلابدكون دوري صدن كاي صوبة حاين هدو الهي ما يدهين
وويل كوجي عرتك توب يا محمد حامد توب يا محمد سدح دودي ساس أيالجو حكمي طبعا نوت بوجا أروني أيالجا أخري إني أوريدي دت كان إلى المركي لبنان قف سدح دان قف لقاعدة محكمة دود بلابتي سدح دي ويل السهرين الدولة دلسيه gurigiin la baaray ayaa de notebook rooni laga helay oo detailkii hore soo sheegay dhan rooni notebook-geeda ayay ku qori jirtay ahayd iyo dibka uu u geysanayay odaygaani qadiyadeena maanta saan ayay u taala nahaanti ma ogiday waxaan ku tilmaamay labadaas waalid laakiin bal aan qadiyadan maanta raayigeyga waa ka gaabsanaayay idiga commentiga wixii raayigeena ah commentiga nagula soo wadaaga I hope qadiyada maanta idin ajabisay ilaa hadda ay daawanaysan daawado kaaga mahadcelinaa waqtigaaga qaaliga yana la ilaamin marxuumka faatixada loo mar inuu ilaa qabrigiisa u waasi oo qabrigiisa ka dhiga rooda miryadil janna ilaahina jannada nagu kulmiyo allahumma amin ya rab intaan ka kulmayno xidinkaga tagaya fi amanillah